edadka aa weli afurin waxaan rajeynayaa in si nabada aad afur ku gaari doontaan dadka afurayna sookiina ilaahay aqbal alah ka dhigo waxaan rajeynana in xaalad wanaagsan caafimaad iyo weliba barwaaq inaa ku jirtaan waxaan rabaa inaan warbixin kooban aan idinka siiyo sidaad la socoteen waxaa la socoteen xaaladii dadka soomaaliyeed eeku dhibaateysan wadanka libya marka waaan rabaa warbixin yaroo kooban inaan idinka siiyo iyo howlaha meesha ay halka ay marayaan sida ad la socoteen soomaaliyaa ku dhibaateysan wadanka libia intii ka danqatay ilaahay kheyr alaha siiyo intii aan ka danqanna waxaan rajeynayaa in dhiigga soomaaliyeed inu ilaahay jirkooda u geliyo ayaan rajeynayna sid aad la socoteen dad fara badan ayaa ku dhibaateysan wadanka libia dad sanado badan lala-aa qaar kamida dadkaasi sawiradooda la baahiyey waxaa nala soo xiriiray qoysas aad u fara badan oo runtii dadkoodii ama wiilashaasi lasoo bandhigay mudo la-a qaarkood tacsiya loo dhigay sida la sheegay qaarkood tasiya loo dhigay sawiradii lasoo bandhigay dhalinyaradii ku jirtay ayaa dadka qaar oo nalasoo xiriiray eheladooda waxay sheegeen in qaarkood xitaa tacsiye loo dhigay aan helno sawiradooda inaan ilaha aan ilahay waafujiyo inaan helno sawiradooda marka dadkaasi eheladoodii waxaan usheegnay inay caafimaad qabaan la rajeynayo haatan iyo wixii ka dambeeya in aan la tacaalayno aniga iyo weliba asxaab kala gadisano aad u fara badan oo qaarkood dunida dalada joog oo dhalinyaro u badan o oo aan isku xilqaannay in banaamijkan si wada jirah loo galo waxaad kaloo ad la socoteen dhalinyaro ko kooban ayaa jirtay oo iyo gabdho ayagoo llala garaacayo la uleynayo facebook lasoo dhigay kuwaas ilaahay wuxuuna waafujiyey aniga iyo weliba kaalid iyo weliba tiamka kale ee nala shaqaynaya iyo weliba dadka soomaaliyad oo aadka umahadsan oo kasoo danqaday in ilaa iyo afar qofood لصيد أو دتك للقراء فيسبوك على صورني أيه إن لصيد أيه حريدة أو اي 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 عافمات قبان حالات هاتن جرت أيه واحدة هاي دتك ماشة كسر كانوا مركل الله في ريح دودة دتك دا. أقوب بضن هاي سته waxaa la sheegay inay yihiin conton ruux ayaa dhibaato xoog badan meesha ku haysata oo sanado fara badan ee halkaasi joogay ayagoo yar yarna laga soo kaxeeyey oo weliba shan iyo toban jir a afar iy toban jir ah ilaa iyo lix iy toban jir ah in laga soo kaxeeyey waddanka soomaaliya qaarkood ethoopia <muchos> laga keenay qaarkood waxaa laga keenay soomaaliya magaalooyinkeedii kalagedisan ayaa laga keenay waxaan xogtii baryahan dhan a ku maqnayn markaan la xiriirnay ayaga naftirkooda timka ama qoliyaha magafiyaasha eeraggan haysta oo libiaanka xitaa u ku jiro ayaa waxay noo sheegeen in dadkaani ay lacag fara badan ay ka gashay in ay lacag fara badan ay ka gashay ayy noo sheegeen lacagna ay ku bixiyeen in dadkan dhalinyaradan in soomaaliya laga soo kaxeeyo soomaaliya in lagasoo kaxeeyo in lacag fara badan ay ka gashay lacagahaasi in loo xawilay dhalin dad kaloo magafayaal kaloo soomaali ah oo fadhigoodu u yahay kenya uganda sudan hargeysa garowe boosaaso beledweyne muqdisho iyo kismaayo dad joog in lacagaha loo xawilo dhalinyaraduna inay dadkaasi ay soo kaxeyaan tusaalooyin dadku waxay ku dhahaan dhalinyarada ma doonaysaa inaad tahriibto waddanka inaad ka tagto qofka markuu yihaahdo ha lacag ma haysataa lacag ma haysto waxaa laleeyahay lacagta waa lagaa bixinaya brikamaa iska bixinaysa lacagteena ken aadhalinyarada lagusoo wadakxeey badankood saaa lagusoo wadakaxeey oo waaa lageeyay sudan suudan libia libiya marka la geeyy m waa leeyahay qofkii isfuro ilaa ay lacag todoba kun lix kun ama shan kun a ka gelaysa lacagahaasi marka libiaanka bixinayo markuu bixiyo soomaali wadankii joogtay ama wadamada jaarka jooga loo xawilay ilaaabaatiima jooga xitaa jijitoo dad oodaa qaarna bena loosoo sheega tusaal habeenkii lie ka dhaca waaad maqlayseen hooyo soomaaliyeed oo sidata shan caruur ah sidata hooyada soomaaliyed bena loo sheegay waxaa lagu yiri shaqan kusiinayna naken shaqan kusiinaynaa na ken hooyada waa lasoo kaxeeyey ilaa iyo magafa loo keenay waxaa layiri marka isfuro lacagta lagasoo biiy mara sfuro qofka marka waa la garaacayamarka in uu isfurto waa la garaacayaa waa la ulaynayaa raashin lama siinayo markaad tiraada dadkan maxaad u garaacaysmar waay ku leeyihiinanaga ninkaan lacaggasoo gasolaagtka rammagafaya ayagaa dadka maalgeliya daday maalgelinayaan oo wadankii joogay maalgelinayaan lacagay siinayaan dhainyaradalasoo kaxeynaya dadka walogya waxaad kaloo aad la socotaan lacagaha dadkaasi lagu furanayo libi looma diro qofka wuxuu kuleeyahay xaggee joogta yaa rabtaa inaa furato tusaale waxaan rabaa inaa furto hebel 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 maa furtaa xaggee joogtaa adiga hargeisaa joogaa numbarkaas hargeisa ku diraa lagu leyah lacagta ama qofkaas li xiriir xaggee joogtaa boosaaso numbarkaas li xiriir boosaso ninkaasaa lacagta ku wareeji xaggee joogtaa muqdishaan joogaa ninkaa kuwareeji waxyaala la yaableh waxyaala cajiib ah runtii ayaan ayaan aragnay oo runtii la filaynin marki hore marki hore aniga naftirkeyga waxaa aniga ma filaynin in maga wa mal u maalgelinayo oo wadanka loo joogo oo dhalinyaradii la kaldayo oo oo la tashkiilinayo latashkiilinayo dhalinyara in latashkiiliyo lagasoo kaxeynayo wadanka marka in laga faejignaado qoysasku hoyooyinka aabayaasha dhalinyaradu inay ka feejignaadaan dadkaasi dadka maalgelinayo ama la dhalinyard afduubay tusaalooyin aya idiin siinayaa hooyadan caruurta wadatay ee shanta caruur haysata ee magafaa haysta shaqaa lagu siinaya lagusoo kaxeyay shaqaan kusiinayna ayaa lagu soo waday marka lagusoo wada wa la yihih is isfuro lacag bixe marka tiamka oo aniga aan ku jiro oo qaalid uo ku jiro hal tiam aan nahay hal meel aan ku wada duulin hallinyaro kalean nagla jirto group aan leenahay meel lagu wada sheekaysto dhalinyaradaasaan samaynay in qof walba arinta dhankiisa uu ka galo qaar maraykan ay joogaan qaar soomaaliya a joogaan qaar waxay joogaan ingiriiska ay joogaan qolo walba marka meel walba oo arintan ay ka fududaan karto in kay ka fududaato alxamdulila dadkii ugu horeeyey oo facebook a ku arkaysen ee la uleynayay waawaa lacagaa u aruurinay anaga qaaliiyaali shaqaa hogaanka ahaa shaqa badano qabtay inta badandadkaaswaafura hadda marka muhiimada kale hadda taagan waxay tahay maadaama hooyo soomaaliyeed ay dhibaateysan tahay oo aysa raggu ay lamid ahayn caruur yaryar ay haysato haatan ayada waxaan ku jirnaa qorshaheeda hooyadaassida meeaga biin laan hooyadaasi sidaan meesha aan oga bixin lahayn dadka lacagaha soo dirayo way jirtaa lacaga qaalid loo diray lakin lacagaa halmel ku dhacayaan mida qaalidloo dirayo iyo mida anaga nagusoo dhacayso halmel ku dhacayaan waaaa dooneynaa in hooyadaas lagu furto ayaga mark waa taaganyihiin hooyada iyo caruurteeda alaa qofaa xisaabinna laag nagasoo gasha anagana waaa taaganahay hooyada keligeen laag ku bixinna waaasheegataan maadaama sideed kun iyo shan boqol adheegaaa hooyaa kligee a bixino kadibna shantoodi wada fasaxa wayo inta kale waa iska caruur marka kullay way diidan yihin waxaan rajaynaya inay si wanaagsan ay ku dhamaato waxaana soo hartay midda kale habeen horea ugu dambeysay libiya waxaa gaaray afartan ruux oo dhallinyaraa gaarta afartan dhalinyaro oo suudan ka tagtay ayaa gaartay fadlan afartanka ruux iyo o i sheegeen in ayaga qarashkooda lasoo bixiyey oo ay iska bixinayaan laakiin dadka guud eemaadaama herooyin aad u fara badana meesha ku yaal oo aada u badan xero walba dadaa lagu haystaa anaga haddertan waxaan la xiriiraynaa waa hal xero aan xogteeda aan helnay o oo aan ku helnay talefoonka dadka ay garaacayen ehelkooda talefoonkooda aan helnay ayaa inoo suuragelisay xogtaan oo dhan dabagal badan iaan in inaan helno ayay inoo e, suurgs dadka meesha ku dhibaataysan oo rasmiga ah oo lix sano toddoba sano sideed sano meeshaas ku jiro waxay gaarayaan conton ruux ayay gaarayaan conton ruux ayay gaarayaan oo gabdho iyo wilal

jied waxaanusheegnay cuntadeeda iyo laagtod in anaga biinn in anaga diyaaraunahay in cuntaood aa biino ontankaasruu daawooyin wiii anuunsan inaa bixino ayaan isku afgarnay ushi waa laga daayay waxaa kaloo laga daayay cuntadii lasiin jiri lacagta anagaaan dirnay oo ilaa laag sade boqolo dolardirnay xoola loo qalay maalin walba uno fiiasiya markay ka dhamaatana waa biinanaa sadde boqol oo kalaan ku darana iyo wiii markaasi noloshoodi markaas ay kaafinayso taas wa waa keyr waxaan usheega in qof kale ayagoo garaacay an dib loo arkin qof kale oo garaacay dib loo arkin wiii aalla jiro markaas iin markaasi laga wada hadlo waaa hadda wadahadal inooga socda ama wadahadal aan ku jirna waaa aan kawada hadlaynaa kontonka ruux sidii di dib loogu soo celin lahaa wadanka kontonkaasi ruux sidii wadanka dib loogu soo celin lahaa ayaga lacagee dalbadeen calaa qof waxay yihahdeen anaga waxaan ka rabnaa lacag lacaga naga soo gashay lacagta marka calaa qof l lagu dhufto sideed kun lacag badan ee noqoneysaa lacag aad u fara badan e noqoneysaa wada hadala inoo socdo liibiyanki waa diidan yihiindhalinyarada kale meesha joogto dadka inoo dhexeeyana ayagana waxay ku jiraan inay dadkaasi ay maslexayaan marka waxaan rajeynaynaa in arintaasi aa wanaag ay kusoo dhamaato waxaan xiriiro kala gadisan aan la sameynay hay-ado kala gadisan oo human rights watch ay kamid tahay

waxawaaye uman trafficking in dadka laa laga ganacsado lasoo dhoofiyo la keeno cunug isuo school aad ku ogeyd ama dugsi aad ku ogeydleyahay maaa halkan kasameynaysa sooba dadka usoo shaqay anagaa ku kaxeynayo raac anaa laagta kaabixinayo hadhow iskasoo ba ciddaad lasoo hadal ciddaad hadhow ayagaa kufurnay markay arkaan xaaladaada bay kaanaxayaan sidaasa dadka lagusoo kaeya marka halaga fejigaado al dhaliyarta hala wayigeliyo isulaadka h hala wacyigeliyo aabuurka marka la galayo w halawayi geliyo magaalooyinka lagadisan ee soomaaliya kuwa kenyajuganda jooga kuwa etopia jooga ad uajijijoouaalydadk habeenklasoo bandhigay unigii dhagax saarnaa waa la helay dadkiisa dadkiisi waway heleen geeriy ku ogayeen waxaa loo sheegay isagoo libia ka baxayo isagoo suudan ka baxay in la abadeeyey dadkii la socda ayaasoo wariyay inuu dhintay lakin nolada waala helay noloshiisa ilahi ayaa mahadle cunug kalaa jiray oo isagana ayyadiisi keliya la noolaa oo goday oo goday joogay ismaamulka soomaalida goday joogay ayadiisku nool oo halkaa ku dhibaataysan dadkiis aad ay u dhibaataysan yihiin isagana goday ayaa laga aqoonsaday cunuga dhagax la saarayna boosaasa laga aqoonsaday dad fara badanaa jiro marka la aqoonsadaa jiro iyo cunuga kala asgana gacmaha ka dhibaateysnaa oo isagana xamar laga aqoonsaday dadka noocaas oo kala a marka qaarkood nolola lagu tiriyey qaarna waxaa laga aqoonsaday xadka soomaaliya iyo uganda hooyo degan ayaa aqoonsatay oo tiri wiilkayga waa sida videoda lasoo duubay aad maqleseen dadku waa dhibaateysanyihiin xaalad lso xaalada soomaaliya markaa siyaasada laga tago iyo waxyaalahan kale marka laga tago shaqooyin kala wadanka laga wada dadaa shaqeysanaya

isagoo la garaacayo inaan aragto oo lala leeyahay isfuro is lacaga igas iaaso libiyanka asxankumafalayo dhibaatadaasi marka halkaasa maraysaa marka dadka inay ka feejignaadaan dadkan dhibaatadaasi marka soomaalida inay waxyaalahaas u edil ay iska ilaaliyan marka arrinta kale waxaa jirtay oo warar kale aan aan helayno oo dad badan aan xiriiro la sameynay sida i o mta dad u shaqeeya oo ajanebi ah ayaa waxa ay inoo sheegeen in ay jiraan soomaali aada u fara badan oo gaaraysa illaa iyo siddeetan ruux ayaa jira oo xabsiyo ku yaala waddanka libiya ku xiran siddeetan ruux oo xabsiyo libiya ku yaal ku xiran oo ku dhibaateysan oo xiran ayaa jira dadkaasi marka xabsiyadaasi libiya ku xiran ma <screams> aha <as> tahriibyaal ayagoo ahay meesha tageen laakiin mukhalasiin iyo magafe mara in dhibaatada ilahay inuu ka saaro ayaan rajaynaynaa marka dadka dad waxaa jira marka siddeetan ruux gaaraya oo inay tahribaan meesha utagay oo laqaqabtay dagaalkii ku dhacay dhibaato ku dhacday laqaqabtay xabsi isaga xiran ayaa jira waxaa socda arimo ku saabsan dadkan sideetanka ka badan oo xabsiyadaasi ku jirana dadkan la haysta maaha way ka madax banaanyihiin waa dad kale xabsiyay ku jiraan i o ma utagtay waa waxaa loo sheegay in dadkan loo baahan yahay cid wakiilata oo oo kaxaysa lakiin warar kale kadisanaan helayna oo aan la xaqiiji karin oo safaaradda naftirkeed arimahaasi ina log ku leedahay balse weli war rasmi ah oo xaqiiq rasmi ah kama hayno laakiin weli waxa ynoo socdaa arrimahaasi inaan dadkaasi sideetanka ayaga gaaraya oo xabsiyadaasi ku dhibaataysanda in hoolahoodii markaa in guddiga oo dhalinyarada ka kooban in barnaamijkaasi ayaga ay dabageli doonaan al so socodsiin doonaa dadkaasi gaaraya labaatan ama sideetanka ruux gaaray xabsiyada ku jirana oo ayagana muddo lala-aana wixay kusoo koran ayagana dib ayaan dialasooidinkala soo socodsiin doonaa hadduu ilahay idmo in a laysgaan qabsado in laysgacan qabsado las layskaashado layska warhayo dadaa waxay yiraahdeen braamikan waxa weye waa braami runtii

waxaan rajeynaynaa wixii barnaamijka kusoo kordhana dib ayaan d idinkala soo socodsiin doonaa marka qabiyaaladi qabiilka inaad ka gudubtaan wanaag inaad isfartaan hore aad usocotaan wixii wanaaga wiii keyr ahna inuu ilaahayna waafajiyo ayaan rajeynaynaa marka wixii soo kordhay waa intaas weli dadaalaa socda meel walbaa la maraya meel walbaa la gelayaa dowladdana waxaan rajeynayna arrimahaan inay soosoo gasho ayaan rajeynaynaa oo ay ay aay ka hadasho ayaan rajeynaynaa marka alxamdu lilah waxaa ilaahay faraj inoo furay markii dadkaasi magafayaasha ah ay la soo xiriireen dadkooda dadka ay haystaan oo soomaaliya jooga markay la soo xiriireen dadka oo arrimahaan o dhan inaan iska kaashanno ayaan rajeynayna qof walba arintan wixii dhankiisa u ka qaban karo inuu ka qabto habeen walbo life uh, inaad soo gasho uh, oo qabyaalad iyo quron iyo dhibaato aad ka sheekayso beelaha soomaaliyeed uh, inaad kuxadgudubto uh, wax wanaagsan ma aha waxaan rajeynaa inaad ka toobad keento oo ummadaad uh, aad usoo noqoto ayaan yeah, rajeynayna uh, wanaagana waan ku faraynaa xumaantana waan kaa celineynaa wixii wanaag ahna oo soomalinimona waan waan kufarayna ugu uh, dambaynti waxaan hambalyo iyo weliba bugaadin aan ujeedinayaa uh, uh, wiilka laba-iy toban jirka ah ee soomaaliyeed eetartanka qur-aan akhriska ee ramcono ayaa rajaynaya marka wiilkaas yar maxamed yare e lab iyi tobon jirka ah ugu dambeyntii hambalyan leenahay oo qur-aankii ku guulaystay aad baa noo farxad gelisay inta soomaalinimada jecel waa farxad gelisay inta qabyaaladda jecelna waxaa u tahay tusaale inaad dadkaasi aad bedelayso oo wanaag aad ku farayso